wagaag daawadayaal intii aan ku jirnay magaalada Columbus ee gobolka Ohio shirweynihii cilmi baaris ururka cilmi baarista Soomaalidu soo qaban qaabiyay isla markaasina looga hadlayay waxyaabaha la xiriira arrimaha Soomaaliya guud ahaanba iyo Soomaalida ku dhaqan qurbaha ayaa xoolkii ama xaruntii shirarka ka socday waxaa banaankeeda hareeray dad iyagu calamo iyo boorar sita oo dadweynahaasi ku dhawaaqay Soomaaliya toos iyo erey kale ee boorarkay wateen waxaa kamid ahaa ereyada ay ku qornaa Mareykanka waanu mahadcelineyna iyo afrikaanka hamidooban iyo erey kale waxyaabaha kale oo runtii dadkan ay leeyihiin waxaa kamid ah in ay aad u taageersan yihiin dawladda Soomaaliya isla markaasina ay doonayaan in markaasi ay dareenkooda ku muujiyaan sida ay dawladda Soomaaliya u taageersan hadaba waxa ay suura gashay nin kamid ah dadka iyagu kulankaasi soo qaban qaabiyay oo aan jeclaan lahaa magaciisina asaga weydiiyo bal marka hore magaca عبد الرحمن محمد دعالة قوبي ولا لا عبد الرحمن سيدا الله سعونا ماشي نوحا كسعودا شركة اي سوق مقابيين ورور كعلم بارس الصومالية ارمها الصومالية سياسة دي دانا لقاقمها اللي ووح سياسة كلوغ لور سياسة دي دماهن انت نوحا نوجي دا دفر بضان ودولد الصومالية تاقر سنة يا ارمان نوعا سجيرا مركا ادو يسو كوبايا محو بنام بحينا نيكو سابسين ويمد بنام بحايا مركا ورور والله لو يكو سابسين يا هاي إن أنا سودو وين جنداي فريش sidaad ogtahay organizer-ka ee barnaamijkan ee cilmi baarista isku dubariday waxa ay sameeyeen ama ay najaaj gareeyeen fee $120 maadaama uusan dadku gudaha opportunity ku gali karo oo lacagta uu ku bixin karo uusan aysan wada haysan waxay go'aansadeen inay banaanka ku soo dhaweeyaan Jendai Fraser jacayl badan oo ay u qabaan Jendai Fraser iyo US policy toward Somalia ee ayay maanta meeshan isugu soo banaanbaxeen وأنا مهد علين thank you إني يرادان وحمريكم كوكا بتدلك الصومالية وحين كعد سنة يعني إني مرة بعد مقدشة تكتمر ونا جوفرنر كيان يعني لكل بدونا نص نقول بنان كتاجن نقول صومالي دون مدن لكن أديكم هاد سنة جنداي فريزر هدي أطرب تاني نضل كلن تانا ما أدوه مهد علسان ده حفيز بيلاد هم يل بيد جنتهاي مركا كلن كان لقى عزون تي شركا سولو ما أركي إنا فضغل لك ودان هدي هذا الكلام تبعدين ما يرنتي أنا وشركا ندشير صومالية دي أو سود وين إنا inkastoo urur ahaan Somali American United Council urur la yiraahdo ayaan ka soconaa organize gareeyeen barnaamijkan oo Ohio oo headquarter-kooda ku yaalo kana jira 14 gobol oo Mareykanka oo dadka Soomaaliyeed degan marka waxaan u diray abstract walaalahay waxaan ka codsanay in management-iga ee scholars-ka soo imaanaysa ay fikradda dhinac moogi dhinac kalena ay siiyaan ogolaansho u ogolaadaan in la isla qaban qaabiyo لكن وسند جوردودي صدناد أي ود بالدقيان ووح عيجا كوساب صدنا الصومالي أنا مركز أي سجارة وجيجنا مركز أدينكم ما واحد ربتين إن هاد كلن كودا جارك أتكمل نقطان حملنا يا أوركان سيدا دوك تهيب وحلو سمي سكولاريسك أما قوي هنا ذا الصومالي إن يسوي ما دان مر والبا ولا قبته أو أي كود دان دوت فكرة ذاك الدوان أي مركزنا وحنا فعل كسب أو ومدة عم السوشيال سكتر كوحكة قبان كرا marka waxani wax Soomaaliyeed buu ah welina waye in group ka saaxiibadaya oo organize gareynaya runtii markaan ka codsanay inay scholarska in reer Ohio ay ka siiyaan qayb Janice Nomaison seen in hatta isku maysan dayin inay abstract ay sidii ay ahayd uga soo jawaabaan marka kulliiba taa uga muhiimin laakiin hadda waxaan meesha u nimid maadaama oo aanay lacag dadku la bixi $120 oo ku qaali noqotay doodan iyana aysan ka wada qayb qaadan karin inay bal banaanka soo istaagaan oo saacado soo dhaweeyaan Jendai waana mahadsantahay yiraahdaan waa tahay su'aasha kale oo qur'aan ku weydiinaya waxay tahay Soomaali fara badan baa gobolka degan aad baad u badan tihiin Jendai Fraser-na wadankan Mareykanka marar fara badan ayay timaadaa gobolladan waa lala kulmi karaa si kasta aad ula kulmi kartaan adinku urur ahaan haddaad urur ballaarantiin sida aad sheegtay maxaad u qabsan la'deen shir ama noocaan oo kale aad markaasi qofka aad rabtaan aad ugu wacataan ama aad ugu mahad celisaan haddii kale maxaad xafiisadeed iyo meelaha ay degan tahay aad markaasi u booqan weyseen intii shir kale oo ay ka hadlayso oo dad ay casuunteen aad dhihi lahaydeen hortiisaan istaageyna waa la kulmayna anjadahana aysan ugu jirinba inay idinla kulantay idinlana socon runtii waa mahadsantahay oo madintay banaan u soo baxday inay tiraahdo waa mahadsantahay cid ka hor istaagta male ama waa wax jira adduunka ka dhaca dhibaatana ma wadaan dadkani violence ma wadaan waxa halkan u yimaadeen in dhahan qofta waa mahadsantahay maadaama ayna Janice weyn inay gudaha geli karaan marka jaddihiinu kaliya waa inaad u mahad celisaan Jendai Fraser waxa ay ka wado Soomaaliya
Exactly. United States policy of Somalia, or Hato Kawado, you see the Jendai Fraser, Arima Somalia is Wutakte, or Haulopa and Wakavana is Sayan, Ryan and Rano Kumasanta, Wakavata Somalia. What had Baduma Santa, that was the Yala Gerta Rimaha, you got into Modena, the one of you, Wahani de Colosso Halaya, Columbus, Ohio, see the Duja Danja, Duena, Somalia, Waha, I see the Afayenko, Duisha, the man to do him, then in a had Elian, Jendai Fraser. oo iyadu maanta kulankan ururka cilmi baarista ay soo qaban qaabiyeen ka hadlaysay isla markaasina qaybahan ee dambe ee barnaamijka aad ku daawateen aad ku daawan doontaan waa tahay daawadayaal wali dhalinyaro ayaa dhinacyada taagan waxyaabo fara badan oo la xiriira waxa ay maanta halkan ka soo dooneen ayaan balweydiin doonaa adigu malaq ma shirkan baad ka soo horjeeda oo shirkan mucaaradaysa meesha ka socda mise maxaa la yiraahdaa ii sheeg arrimo kale oo adiga uu gaar ahaad u timid maxay adiga shakhsiyan adoo magacaaga ii hormarinaya halkan ka soo doon ayuu ah magacaygu yuusuf xaashi waxaan halkan u imaaday wax alaala wixii soomaaliya dhibaato u horseedayo baan ka soo horjeedaa waxaan raacsanahay dowladaha daraska ah Itoobiya ugu horeyso Uganda ku xigto oo Soomaaliya ku caawinaysa sida nabad loogu dabaalaa waddankeena hooyo baan u mahadcelinaynaa waatahay oday Soomaaliyeed oo way arag kulli sida aan filayo ayaa dhinacayga taagan lagana yaabo su'aalihiisu inay ku hore ka duwanaan karaan adeer magac amarka hore Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Maxamed adoo iga raali ah meeqa sano jirtaa waxaan jiraa 7 maxay tahay danta aad halkan u timid adigoo oday 7 jira oo Soomaaliyeeda waxaan u imid halkan shir baa lagu qabanayaa shirkaas oo ah mid raayil caamka adduunka lagu qaldayo annana aanan waafaqsanayn waxaan u ayisanahay dawladda Soomaaliya waa tahay daawadayaal bigjarka ama sawirkaas aad u jeedeen ee halka meesha maray waxa uu ahaa governorkii gobolkan adigoo iigu soo celinaya oday Soomaaliyeed baa tahay xilli kuleyl oo qorraxa la joogaa muddo fara badan baad soo nooleyd Maraykankaad joogtaa maxay tahay marka ujeedadaadu aad maanta halkan u timid waxaan jeclahay oon u imid oon dhibka u soo maray waxa weeye nolosha dadka Soomaaliyeed si ay dib ugu soo noqoto iyada oo dowlad la yeelay gacanna ay ka heshay dowladaha jiiraanka dowladuna ay socoto shirka lagu qabanayo halkan oon u garanayo anigu inuu raayil caamka adduunka qaldayo ayaan ka soo horjeedaa aan u imid shirkan sida laga magaciisa ku qoran ama haddaba gudahan ku jiray cilmi baaris iyo aqoon iyo waxbarasho ayaa laga hadlayaa waxa ayna dadka soo qaban qaabiyay ku celcelinayaan inaanay siyaasad shaqo ku lahayn adigu marka meed baad iska eedeynaysaa mise waxbaad hubtaa iskama eedeynaya waxaan waa qaybaha importantka inay iyagu qaadanayaan oo siyaasad kaga hadlayaan waxaad bororkiina qaar ka mid ah aad wadateen aan ku arkay Itoobiya way mahadsan tahay oda Soomaaliyeed baa tahay taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliya iyo Itoobiya muddada soo jiray raggii u joogaad ka mid ahayd adiguma waxaad kula tahay marka aad taariikhda Soomaaliyeena dib u fiiriso waayahaagiina aad wax ku cabirto xaaladda Soomaaliya ka jirtana maanta aad eegto in Soomaaliya Itoobiya wax wanaagsan u hayso aad iyo aad baan ugu arkaa wax wanaagsan inay u hayso 17 sano caruurta yaryar iyo habraha iyo naagaha hilibkooda la cunayay marka iyadu waxa way ka hortagtay gacanna way nagu siisay dadkii hilibka dadka cunayay bay ka hortagtay marka ay caruurtii kale ee Itoobiyaanku ay dileen ee Soomaalida ahaa iyaguna meesha lagu dilay kuwaas adiga xanuun kuguma hayaan miya waxa weeye wixii shil accident ku dhintay waa meesheeda laakiin caruurtii bay qunbuladu soo dhiibayaan 14 years 15 years baa wax ridaya meeqasana ayaad qurbaha joogtaa anigu waxaan joogaa haddaba waxaan joogaa 2 sano waxaan gaadhin baan joogaa Maraykanka xageed ka timid markaad Maraykanka Soomaaliyan ka imid waa tahay aad baad u mahadsan tahay waxaan filayaa daawadayaal odagaasi Soomaaliyeed waxyaabaha uu ka hadlayay in aragtiyo kala duwan kulaydi kaga baxeen daawadayaal aqyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee daawanay ujeedweynaha faraha badan ee halkan isugu yimid dhammaantood soo ma koobi karno barnaamijkii gaarka ahaa aan idinku talagalnay inagu soo gabagabeynayna ayaan bal ninkan dhalinyarada ah waxaan weydiinayaa boorkana uu watay ku qoran tahay dowladda Maraykanka way mahadsan tahay maxaad Maraykanka u mahadcelinaysaa aniga waxaan lahaa magacaaga Cabdiraxmaan Yuusuf Farsamaan lahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Farsamaan I'm the founder
of Somali Tourist STF Somali Tourist Foundation, Somali Free Tourist Foundation. I'm the founder of that RadioFreeSomali.com. You can go get some information. We're only mentioning in an to know a mother. Had you or Tai Hanqui, Mahadum had Ellis and Dolodam Ring. Hanum Alena, Dolodam Ring, and a grip stacked in a lot of the Galam and Hagjirka. I said Al Qaeda, what then can I upsetate? What then can I get onto Yadotagana Hagjir? Hagjir Wahanoka now Alaru Alaruka Zorje, Dolod the Somalia, Yakarak Somalia. حق جهنمذا واحد وتقان هذه وحي كأجين وكلية وحي دولة الصومالية كسهر جدا واحد دع كرتين دولة الصومالية سيابة كلا قديسنا لوج سهر جدا كرو وحقبت كذا على دليل كرا محل إذا هذه شسلة شغل أو ضيال لوج معارض كرا مرك غف كي دولة معارض كام حق جرب وتقانا على روح صغر حين عيا واحد يبدل جوج صبر جرين عيا واحد في ناس جرين عيا بأنو حق جرب وقانا حق جرب ما عن هذا غف كوا هذي كرا وحقبنا برلمان غف كي رب معارض برلمان كستي كرا ay diyo kan san kara wax bara balaam la dowladu baarlamaan baqta mucaarad bay qabtaa wa taas waa arin gaar laakiin samaa in dadka la qarxiyo ilmaha la laayo wadanka la burburiyo oo lagu celiyo jajabka 17 sano waxa meesha u nimid waxa waa ay dadka dibadda jooga isku sheegay intellectual oo dhimanka organization kan iska loo shirki meesha aan abuureen waa niman xajirka ugu waaweynaa magaca Soomaaliya isticmaalaya waxaana tusaynaa in eedas waa Edwin ma dadka barnaamijkan soo qaba qaabiyay ee waxbarashada iyo horumarka ummadu gaarto ka hadlaya ee muddo 30 sano ahna soo jiray waxa leedahay waa xajir waxaan ku cadeyn karaa organization kan niman ka hadlaya nin wadanka tagay last 50 years kuma jiro waa nimankii USC soo kiriid gareeyay waa ururka ugu weyna oo wadanka burburiyay waa nimankii jaamacadaha burburiyeen waa nimankii iskuulada burburiyeen kuwaas waa eeda kale waan u malaynayo inay u baahan yihiin waqtigooda looga hadlo waa taad buu mahadsan yahay wiilkaasi Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa dadkii iyagu halkan isku yimid ee banaanbaxa ku hor qabsaday xarunta shirarka ururka cilmi baaristu ay ku soo bandhigayeen ee jaamacadda Ohio State University waxaan filayaa barnaamijyadu inay aad u kala duwan yihiin kuwa gudaha lagu qabanayo oo laga hadlayo arrimo ka duwan kuwa banaanka socda iyo waliba jadweynaha halkan isku yimid oo dareenkooda ku muujinayay sida ay u arkaan una taageersan dawladda Soomaaliya iyo taageerayaasheeda waa tahay saaxiibayaal barnaamijka gaarka ah ku saabsanaa jadweynaha Soomaaliyeed ku banaanbaxayay ee Columbus Ohio jaamacadda ku taalo oo shir uga socda ururka cilmi baaristan inta ayaan ku soo gabagabeynayna We already made it. We already did it. In a madan, it was just a poor design.